ciyaartoyga Hazard oo muujiyay siduu u jecel yahay Chelsea balse uu ka sii socdo ciyaaryahanka Chelsea ee Hazard ayaa mar kale muujiyay inuu u dhow yahay inuu ka tago kooxda Chelsea inta suuq kala iibsiga ciyaaryahanka uu furan yahay. Hazard ayaa si weyn loola xiriirinayaa Real, waxaana jira warar sheegaya inuu jiro heshiis hordhac ah oo ciyaaryahanka iyo kooxdaasi u dhexeeya. Hazard ayaa yidhi isagoo u warramaya wargeyska Marca, "Ma aqaan inaan heshiis cusub u saxiixi doono Chelsea. Weli waqti ayaanu haysanaa, aanu aragno waxa dhaca Arsenal ee finalka Yurub Liigaha. Haatan weli wax dhacay ma jiraan, mana jirto wax aan sheegi karo. Waxaynu arrimaha ku jiraan gacanta kooxaha xilligan, diiradda ma saarayno arrintaas finalka ayaa i sugaya kadib aanu aragno waxa dhaca." Mar la weydiiyay in ay dhici karto inuu koox kale Ingiriis ah uu ku biiro haddii uu ka tago Chelsea, waxaana uu yidhi Hazard, "Waxaan caddeynayaa in aanay jirin fursaddaasi. Waan jecelahay Chelsea, mana dhacayso inaan koox kale Ingiriis ah u ciyaaro." Wassalaamu calaykum. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe garee. Maalin walba waxaan soo dhignaa taariikh. Ka faa'iidayso markaa asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.